wasiirada wasaaradaha caafimaadka beeraha iyo ganacsiga oo maanta soo gaaray magaalada Buurama ayaa waxay kulan la qaateen gudiga ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal iyo gudiga nabadgelyada magaalada Buurama kulankaasi oo lagaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee degmada Buurama ee dhinacyada nabadgelyada iyo caabuqa coronavirus oo saameyn badan ku yeeshay dunida walow magaalada Buurama qofkii ugu horeeyay ugu geeriyooday caabuqaasi waxana faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankaasi iyo waxyaabihii laga wada hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuuna sheegay baan ku qabannay laba ujeedo kala jeeday mid nabadgelyada ah oo wasiiradii iyo gudoodeedii nabadgelyada gobolka aanu ahayn wasiiradu ay maanta nagala joogeen saddex wasiir oo markii horena u yimid tacsida saddexda wasiir iyo gudoodeedii nabadgelyada intii ka joogtay halkan ku jiray waxaanu iyagoo tacsidayana u yimi arrimo yaroo ka taagnaa gobolka nabadgelyada waanu iska wareysanay waanu ka shiray waanu ka wada hadalay go'aamaan isla gaarnay wixii waajibaadkii waanu kala qaadanay markaan taa ka imaado mar labaad waxaanu galay shirkii caafimaadka oo aanu khaasahaan ka hadlaynay COVID-19 waxaanu bixinay wixii warbixin gobolka yaalla annagoo aroor walba u fadhinay halkan geedkan xafiis noo yaalo geedka xafiiskii gobolka xarunta gobolka maanta iyadoo aanu wada dhannahay waanu isfuraysanay wixiina xaganayay wixiina tabinayay wasiirka waa nuu dhibnay isna wasiirku wixii uu noo hayay iyo wixii aan la helaynba waa noo sheegay waajibaad baanu kala qaadanay iyadana dhanka kalena wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay nimidna wax waajiba in gobolkii arrimaha taagan ama ha noqoto nabadgelyada ama ha noqoto xaaladda caafimaadkaba in laysku waramo oo warbixin iyaga laga dhageysto anaguna qaraan ahaan wixii talo iyo farsamo iyo gacanba laga geysan kara laga geysto aad bay ugu mahadsan yihiin sida hore baan u ogaa waxay leeyihiin fadhi joogta oo maalinlaha oo laga arrisanayo sidii xanuunkan looga hortegi lahaa runaantii wax badan baa u qabsoomay oo waxaasoo dee ku beegan uun awooddooda dhaqaale iyo awoodda farsamo iyo weli ilaa imiga magaalada Buurama gudaheega warbixintan hayo ma jiro hal qofoo laleeyahay qofkaasi xanuunku u jeefaa laakiin dee mar kasta way iman kartaa marka baaritaanka la sameeyo intaa waxaa ku daraya gaar ahaan gobolka Awdal waxa weeye dowladda magaalada Buurama hadal yaro waxa taagtaagan arrimaha la xidhiidha ammaanka ammaankuna cid kasta wuu saaran yahay dadaal baa la wadaa dadku haddaan iyagu ilaashanin nabadgelyadooda cid walaalnasama jirto cid lagu eegaana ma jirto waxayna haysana dhib weyn maaha laakiin anu waxaan dareensanahay mala haddee dadku markay muddo ka soo fogaadaan dhibaatooyinka waa la ilaawaa qiimaha ay leedahay deganaashooyin nabadgelyadooda taana in qofka xun aynu runta u sheegno aynu iska qabanno cidda wanaagga wadanaha lagu garab galo taasa waxa kastoynu qorshaysanay iyo wanaag kastoynu ka fikrayna nagu hirgelaya